madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk soomaaliya xashan sheekh maxamuud ayaa shacabka soomaaliyeed la wadaagay fariin ku saabsan xaaladdiisa caafimaad iyo hambalyada toddobaadka xorriyadda. Madaxweynaha ayaa sheegay in baaritaankii caafimaad ee la xiriiray COVID-19 ee laga qaaday ay muujinayaan in laga waayey, sidaas awgeedna uu dib u fariisan doono xafiiskiisa si uu u dardargeliyo shaqada qaranka. Dhanka kale, madaxweyne xashan sheekh maxamuud ayaa u hambalyeeyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk soomaaliya mudane xamse cabdi barre oo kalsoonida ka helay baarlamaanka federaalk soomaaliya iyo inuu la wareegay xilka ra-iisul wasaarenimo waxa ayna si wadajira u kormeereen madaxtooyada qaranka, gaar ahaan qaybaha jimicsiga iyo beeraha. Ilaahay mahadii waa ilaahay ayaa sabab waa inaan aad iyo aad u caafimaad ma dhibtoon xanuun badan iyo culays badanna maan arag intii xataa aan waa is ilaalinayay. Waxaan ilaalinayay nidaamka muxuu ahay iyo xeerarka u yaallo ilaalinta cudurkan dhibka badanne. Laakiin dadka Soomaali waxa u sheegaa tallaalku waxbuu taraa. Aniga saddexdii tallaalba waan qabay, labadii caadiga ahayd iyo kii buusterka ahay. Marka waxaan dareemayaa qadarta Rabbi iyo ducada dadka iyo Ilaahay naxariistiisa ka sukow tallaalku inuu wax badan taray. Waa dareemayaa dadka Soomaaliyeed inay istallaalaan, ay cudurkan iska tallaalaan meel kastoo ay joogaan, waa ku dhiirigelinayaa. Mar kale ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto waxaan leeyahay hambalyo usbuuca xorriyadda, maalmaha dhimman ee xorriyaddana Ilaahay idankiisa waa wada dabaaldegi doonaa. Dabaaldegga xorriyadda iyo inaan isku darno ayaana laga rabaa gargaarka muxuu ahaa ummadda Soomaaliyeed ee abaaruhu ay dhibaateeyeen. Aan u gargaarayno, aan u gurmanayno inaan aad iyo aad ayadana aanan la iloobin. Farxadda waa in lagu daraa deeqsinimada ummadda ay leedahay. Walaalayaal, aan u gargaarno walaalaheenna Soomaaliyeed ee duruufaha gaarka ah ee ay cimilada isbeddeshay, abaaraha iyo qadarta Rabbi ku yimiday ay haystaan. Aan u ducayno, oon duco ugu darno ayagana in Ilaahay roob dallaalo qabo, caafimaad qabo oo barwaaqo wataahay, Ilaahay uu nasiiyo dhammaanteen meel kasta oo Soomaali ay ku nooshahay, iyo inaan jeebadaheenna wax yarka ay ku jira aan wax uga quuro haddii ay la yiraah. Asad Cabdi, warbaahinta City, Muqdisho. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaaga ma baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.